بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلا هذا قف كجير ماله سببت أن أرب إن أهد لنا وحاو عدتك إن سوقت كلو من إن أمرك أي سوق جلان ليف كي يكسو بيران أي لقب صدام برنامج كسعودو يو واحد جري إيميش على سعودو أرتو مالي وناكسن أبي وناكسن إن صبح وناكسن قلب وناكسن ملك استو عالم كأكيد جوكتان يوقت كستو عيدين تاهي إن وكم هاتنتين إن وقتي إن نسيسان إسلام أمرك أنا هلك أنا لجوكتان حايدين بلان قادينا إنان إذن كفوغان دونين إسلام مركان واحد تيالي وقاد فهنتان إذن سو بندقنو مهيمة دماشا أن أجوغنو ما أهن دقال شخصي أن كل جرنو لكن وا دفاع عن دفاع عني نشرفتين قفك بنا أدنك أو إلهي سبحانه وتعالى أبوري كراموسي إلهي حويري ولقد كرمنا بني آدم إلهي بني آدم كو كرامي قفك مرك كرامدي سلو واحد قد بنو حق اللي يا إنه إزدفاع ما ملك كده سنبري نتك قارو حالك يابا بدلان إنه يقانا أنا بدلان وما قانا كله وحاو قانا مجرتيني بكس واحد بدلان ليراد مجران قبيل مجرتين ليراد هالكاس كتاليو مدحوين كستو أو صو مري لولكاس مركا في رسيدني وحال جوفو واسيد بقرتويد ري عبد عسيس وكالي مساكينت ايه او عصبده ايه ان سيده محالي رادا ورسنجيليجي لول بحانتها ايو ان كما هاد لين اناقا وحنا قصينا ملا وحي ايرادان لكن شنيده وحان جعلنا بقر كينا كقابرنو المس سليمان معنا سعودي ريت سلمانا كتاليا انت ريت سليمان واي وحا عيب امركا نين مركيسي هوري لول كان لاجنمو كويمت او قحوتنمو كويمت اني ما وحدها هيا أيها الشيكتان إن حربنا إنا إذيان عدينو عد إنا كوحد قدوبنا مربنا لكن مركو قفك ولالك إكويرا أنا جنرالا أحي إنا جنرال إسكايغو عديد واي مصرتو كالي باش مهندس آل إسكاكا دا وليغا حتى قالين مقادم إن واح قالين طولين مقر بام إذين شيغاي والله إن وحا إلوبي ماج حتى إنا حرتا إلوبا نو بكوس دولميغ مجعلي إن منرى وقف إنه الدلميو منرى وقف إنه الدلميو لكن مجعله دوقف الدلميو أنا جو عد جو السنة واجن ويبريو عبد الحس محمد كل مية أساسا إلى أي قلق لو قات مرك ربنا وأركنا أوكي مرك إن حربنا إنا كهذا إنه nimanka fadhi ku dirirka garow ka hadlay baarlamaan ma dhaheeno because baarlamaanka sharaf iyo karaam u leeyahay in la ilaaliyo raba waxay ka hadleen dadka galmudug iyo hirshabeelle degan inay rabaan inay ku xumeeyaan jubbaland iyo budland isla markaana dad haaraanta cuno oo dadka dhaco oo tuuga inay yihiin waxaan rabaa marka majeertan inaan fariin yar gaarsiiyo dhagahooda aan ku dhabciyo waxay sheegeen dadka xamar joogo in xilwanaad ay u hanjabeen oo assassination ay yihiin oo dadka maxaal yiraahda ii sheeg arimaha gobolka banaadir ka soo horjeedo in hal dilay la yiri horta dad Soomaaliyeed oo la dilo idinka ugu horeysa majeertan oo jabhadii kulmis oo ma aragtay galdugub inta calanka Itoobiya ka taagtay ciidamada Soomaaliya dishay majeerteen ay ahaayeen en waxa tii kansarka Soomaaliya tii kansarka cudurka kansarka uu faafa majeerteen saas way sababta ma kase en problemka jira ina idinka noolaatiin naftiina kaliya jicishiin majeerteen waxa xasuuqdeen shacab masaakiin ah oo tahriibayaal inta lacagtoodi dhacdeen adduunki ka daadisan cid idin kula xisaabtantay ama ma aragtay idin qabsatana malahan qaladka maanta ma aha wax biloobanayo hore u sameysteen waan la idin kugu dulqaatay magaalada Muqdisho imaateen dad ku xasuuqdeen waan la idin kugu dulqaatay maanta maamulka gobolka Banaadir en maxalliirada xubnihi loo ansixiyay ku xumaateen dib mal waa ku xumaan kartiin because qofka xaasidka ah ilaa quraankiisu xukulee oo min sharri xasidin ila xasada
annaga dad ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa haysta. Horta shartiin ilaahan kama galnaa, because maalin kasto qur-aanka ilaahaya akrinaa oo ilaah subxaanahu watacaala ku xiranaa. Laakiin waxaa ceeb ah oo calool xume ah inaa ma aragtay dad waaweyn oo baarlamaanay matalaan. Anaga kama hadlayo dadka Puntland maxaa la yiraahdaa aan awoodda ku laheyn, oo ma aragtay adariska ka ah oo cusbada ka ah oo maxaa la yiraahdaa ii sheeg xitaa magac daaroodnimada aan lagu qadirinayn. Kama hadlayo aniga, madaxaan ka hadlaa, raaskan ka hadlaa, majeerteenaan ka hadlaa aniga. Jambeel iyo maxaa la yiraahdaa ii sheeg wursangili iyo dhulbahanta iyo nimankaasayti wax aan ka dhaho maba aqaanibo. Marka Puntland rabaa inaa usoo jeesto majeerteeno, haddaad rabtid adiga oo majeerteen ah, oo majeerteen xataa ma ahane ilmo maxamuud ah, inaad talisid dadka xukuntid, maamul aa noqotid, maxaa u malaynaysaa hawiyaha aa wax ka sheegaysid? Marka hawiyada taariikh la waay, adoo qaxooti ah oo soo qaxday oo gacan ku dhiigle ah si dhulkan dadka ugu timid oo kugu soo dhaweeyey waay. Ani beemu kuu sheegay qofka hadduu iga xishoonin ma jecli inaan ka xishoodo. Sababta maxaa waaye, makase qaniinsha qaniinsha kaa fujiso. Markaa iska celisid qofka xanuunka uu gaaro, waa ogaanaa maxaa la yiraahdaa dadnimada waxa ay tahay iyo ma aragtay aflagaadada xanuunka ay leedahay. Qofka geerideeda maqlina waxaan ka hayaa qofki burcuud burciid kugu tuuro, micnaha carla ku kuuse, qofki kugu tuuro kuma daqrine caqligiisuu ku tusiyey. Horta waxaa idin kugu bishaareynaa degmada Cabdicasiis oo guddoomiyaheeda qalad la idiin siiyey, nin dambo majeerteen inuusan fariisanin, taas ballan ilaahay waaye, bishaarana idinkugu wadaa horta ku bishaareysta. Lacag gobolka Banaadir ka imaatayna Puntland inay soo gaarta xaaraana idinka tahay ku bishaareysta. Dhul waa degan tihiin, waa maamushiin dada awood ku xukuntiin, ama daarood ha idinla ahaadaano, ama dad aad maamul ahaan heshiiseen ha ahaadaano, shaqo kuba lihin annaga. Kama hadalno danaha daarood, jiritaanka majeerteen iyo dowladnimadiisa kama hadalno, wax ay dilaan iyo waxay dhacaan kama hadalno, gabdhaha yaryar iyo dadka ay kufsadaan kama hadalno. Afaaruhooda ayadan u dayna, sababta aan ugu daynana waxa waaye maahmaha carbeed oo dhahaysaa jirto ahlu maka adraa bishucuubuhum, dadka maka degan ayagaa danahooda iyo shacabkooda iyo dadkooda arrimahooda qaaska yaqaano. Micnaheeda ma rabi inaan kugu xadgudbo, laakiin marka igu xadgudubtid inaan ku xanuunjiyo waaye ballanka meesha yaallo. Hawiye dad sharaf la waaye, ninkiini boqorka aa ku tilmaamayseen oo cabaayadda carabta watayaa imaaday asigoo daarood isdiliddiyadooda raadinaya magaalada Muqdisho, hawiyaa soo dhaweeyey, lacagaa loo aruuriyey, odayaasheena dhaqanka ugaaska Abgaal iyo maxaa la yiraahdaa imaamkaa soo dhaweeyey, hidaha iyo dhaqanka lagu soo dhaweeyey, burhaan boorsadoo watay waa loo buuxiyey. Annaga waxaan naqaanaa dadka ehelka ee sida loo sharfo, markay xumaadaanna sida cagaha looga tumo waa naqaanaa. Horta maxaa la yiraahdaa ii sheeg, gobolka Banaadir iyo Bari xuduud ma lahan, gobolka Bari iyo Banaadir xuduud ma lahan. Majeerteeno waxaa galmudug intaa uga soo tilaabsataan aa Banaadir u imaataana qalad ah. Xildhibaanka Abargidir ee u gafteen oo aad tiraahdeen guriyuu fiiqday, isbaaruu dhigtay, maxaa la yiraahdaa ii sheeg, daduu dilay, war awowayaashiina qoray watayaa dadka dhacayay oo jabhad soo aas aasay Soomaali jabhaddii ugu horreysay, yaa hebelo keeni diid iyo maxaa la yiraahdaa xilligoodii aa dad dhiciyseen, aa dad dilayseen, aa Soomaali burcad caadi aheedeen. Wax idinku xadgudbay ma aragteen oo kelmadda majeerteen xitaa soo qaaday. Daniya meesha imaaday aadan u taageernay annagoo u haysano nin Beesaani oo ciyaal xamar inuu yahay. Dhiiqa maal dhahay dhooba daarooda meesha joogay, waa iska adariska daaroodka ee uu Puntland ku nool. Aqlabiyada uga qaadeen waxa waaye awooda u sheegateen ciidamadiisiya disheen, maxaa la yiraahdaa ii sheeg, waa bursateen, waa ciisheen. Shala cadaalad ma ahayn waxaa samayseen. See rabtaa marka maanta cadaalad inaa ugu doodid adiga deegaanka aa ka talinaysay cadaalad ku maamuleynin? Hebelo garaasha waxaa ka dhigatay maxaa la yiraahdaa madaxweynu ku xigeen ilaa ii shala maanta aana ka daba jiitamayseen. Xitaa cirada iyo waayo aragnimada iyo odaytinimada uu leeyahay waa ku ixtiraami weyseen.
ما جرتينو عدالة إذن كل إذن كواي أو عمر محمود أو عثمان محمود صور لا في ويسي إن هوية أكو أذيسان أو مقالة مقدشة أقصو تلابستان والله أو بالله وطلع عبواي هرت دارود وحواي محلي هذا إيشك مركز صلاة هذا لسمي عصبة ذي هو كرك الأوجب بالبلاي بدلاً كيهن مش اسم جرتين وشدن تها مقايد عدم موسى أرق عبد الله يوسف أرق فرولة أرق عبد ويلي جاس أرق داني أرق دتك إن دول ما أهن والله يوسف علي آدم إن مركو بدلاً كهذا لا يوحن ليه جري إن يوسف هو بهاش وكبت بديس لكن مرك جذال أو فيري وحقه هذا قوم كإله وعذوسن أو صومالي وعذوسن أو يعني أنا ربنا اتكلمت إن نولات الدنيا ذا مجرتين إن تهاي وح كلام تقولنا ما هني حقدي على وش وقف كبركو باهي وقصة كرة معركت نولش أنا عريرو كنا قنيسو يعني وح كست وقف كلام تهست إني في عينه وملايا وح أوهست ومجيده ورني معذا أهي ستد إن أركت ذا الربا أذيع أو مجرتين أو قبيل ميل دجن أب مجع بدلاً بحصتي خلني أو هوية أو ما أركتي مسؤول مجرى هل مجع عمشة سيتي هولو أبقى لنك لي رادو حتى مجع عصوب باللقيست مجع أبقى حتى وابل اللقيست وسير كهاد لا مجع وطاب باللقاء بقص أبقى لدذا لي رادو قومي عنق أنا جن قلهم إلا يهدو أو بدل الجو أو حلك هاي نموجن دنا حكوت المامي سي مرك إنا وح باللقيستان إن دولدني ماذا الصوب علي دتك أبسط مجرتين واي والله هنا بين إيدين شيئين دولدني ماذا الصومالية دتك أبسط مجرتين واي ودين عن إنتي تجانا دتك كدي الجري دين عن إنتي تجانا دتك كدي الجري ومحلي هذا إيشك إن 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 نميم يعني فاسح تاوي كدرجهن وحكي لي أنت لما أهني dad keenay magaalada muqdisho degan beesaani waay sida dadka loo caayo sida loogu xad gudbo sida la iskaga celiimay qaanin taasa keenta korkiina inuu baar ka baxo waa isku heysatiin boqortooyo horta Soomaaliya meesha ka degantihiin fiire cirfa ka degantihiin xuduudna malihin wax naga dhaxeeyna male marka isoo safraysidna meeqa kilometir ay soo mareysa horta ina ogaatid waay waxaa soo dhan waa ka baaraan deganay waxaa soo dhan horaan ugu baaraan degi galmudug awood leh xasheeq markuu sameeynaa macna darro uma sameeynin majartayn kibirkiisa lagu jabiyay ahad iyo maalin kasto dawladdaanan xiriirka u jarnay iyo dawladdaanan kalsoonida kala noqdo maanta kalsoonida la noqdo waxa kala noqonaysiin la noqdo xasheeq markuu shalay imaaday kobta waxa ugu tumeyseen in sawiradiisa jokadu idin la ciyaaro waa anaga turbka mar hore aan naqaanay sida loo ciyaaraayo bas inaan fiireyna la dhineed maanta ana idin fiireynaa Cabdi Cash Maxamuud kulmiye galmudug aad wax kale ma loo dhisin kibirkiina loo dhisay in lagu jabiyo oo barxley aso dhaafi weysin xashiq waxa sawirkiisa kob uu garaaceyseen oo farmaajo gabar iyo fars ah u siinayseen wax kale ma ahane habar gidir annaga maxaan ugu tirin weyna ee isku talisay ahad waxa ka hadashayna maamulka Jubbaland in loo socdo Axmedoobe deegaanka uma dhalan way yimid xaq darro ku joogay ayadoo colaad iyo dhibaato ka jirto oo dhig ku daadanay ninka gogosha fidiyay oo Jubbaland maamul ee qana ka dhiga xasa shiiqo aha dadkii diyaaradoodii la celiyay oo nin civil evaluation authority has to ogaadeen inin mareexaan oo madaxweyne ay ciliyeen inay Jubbaland tagaan oo awood ay siiyaan madaxweyne Axmed Oobane dadka hawiyaha atuugada ku tilmaamay sidoo ah ninka banooniga uu eegna Puntland uu fadhiyey meeshiisoo kasoon wax sawaysanay anaga dadkaas aanahay waana qaanaa dadka sida loo garab istaago oo ragnimada leh markay shayaadeen naqdaana sida la iskaga naaro waana qaanaa iblis ninka liiraado korkiisoo kanaxa majartayn fulay hadal badan waaye umada af Soomaaliya ku heysta maanta af Soomaaliga anaga ka dhigeyno balan iyo xidhi waa inaan ka dhigno hadda kor waxa xusuusta nina wuxuu yiri soo igu sheekeynayo yiri Cabdi Cismi Maxamuud kulmiye in jaamacadan tagay yiri Afrika ku taala ma aaminaysa markaas aad dhageystahay marka jaamacadda tagay waxa la yiri maalin wanaagsan in kasta luqadiisa ku qoro markaas ay dadkii Faransiis Ingiriis luqada Islaameed qoreen
markaasaa maalin wanaagsan af soomaali ku qoray. Markaasuu yiri sababta markaas ay saamaya adeerkaya af soomaali qoray. Markaasaa yiri alxamdulillah ninkoo adeerkiis af soomaali uga dhimanin asay u taalaaya erigii koodhe hadduu adeerka af soomaali qoray anigana adeerkii af soomaali uu qoraya erig marka af soomaaligiina af soomaali aan iskaga celiyaa haystaa. Markaasuu yiri maxay tahay annaga cid ahayn ma af soomaali qortay? Adeerka waxaan dhahaa duusan nooleen laga yaabay hooyada iyo aabbaha inay nool yihiin aan dhahay. Xuseen Sheekh Axmed Kadar ma taqaanaa dhahay soo weydiiyaan dhahay. Odaygii daarooda ii soo qabanaysaa yaan dhahaa uma jeerteen laakiin keyga waa ka tegaysaa miya? Af soomaali haddaa idinka qoroteen annagana af soomaaliyaan qoranaya erkiina ku hadla keenan ku hadla kan aan ku hadlayo kan adeerkay aan ka dhaxlo waay hadda. Dadkan horta marka saas way shaatigaaga xataa way kula sheegaan markay kula sheegtaan oo atiri war anaa iskala calaamadu ii leeyahay wajiga Ilaahay waa keygii boowe waan ku qaldaye wuu qurxan yahay waa kaa siibaha adoo hadlaysiduu kaa siibaha dhag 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 wax kaleen toolana ma ahane damac katiir waxa waaye maxaal yireeda yamuud fi dariiq weli qabiil soomaaliyeed oo ma jeerteen isku taagay oo la hadlay oo meel iska saaray ma aha malahan sababta ma kasee dagaal shanshiyada yaqaanaan xitaa gabdhuhii kuu soo diraayaan wallaahi alcadiim inaa been kuu sheegaynin markaasa in bukiska kaa buuxinayaan bowe macaane bowe waxaasoo dhan screenshooday raadinayaan anaga waxaan naqaanaa inaan dagaalano waxaan naqaanaa inaan iska dhaafno dumarka soomaaliyeed sharaf iyo karaamay leeyihiin dagaal kasta oo jiro waxaa la rabaa inay ka madax banaanaadaan ilmaha iyo caruurta dadka bermageedada inay ka madax banaanaan kan meediyo waaye af waaye makarofanaa haystaa makarofanaa haystaa waa budlaan markaa kasoo hadashid dhib male magaalada muqdisho kasoo hadlaa waa iska kaa difaaca wax kalena isku difaacaye anoo faraxsan oo ma aragtay maxaa la yiraahdaa quslaayo aa meeshaan soo fariisana oo wejigeyga nacalad iyo shaydaan iyo gubnood ay ka muuqanin horta dadka xaaraanta cuno wejiyadooda laga kasaa wallaahi alcadiim nimankii maanta hadlay koob in lagu garaacayaa umaleysaa meeshaas kuleelka badan ayagoo joogaan xaaraan iyo been isku darsadeen markaasa waxay leeyihiin hala keeno waryaa budland hala keeno hala keeno caasimada soomaaliya budland odayaashan tacbaanada ee maaragtiin har attaag inaa ku dishiin oo wadan xanuun ay u dhintaan kuleelkaas may u dul qaada karaan oo fardaha iyo dabeeraha ay ku dhimanayaan mujarteenu soomaali waa idinka xishootay waxaa rabtiina samayseen dadaa xasuuqdeen dagaal qofki ku dhinto waaba dhimayebo wax broblem ma laha laakiin dad birmageede eh oo masaakiin eh oo maxaa la yirahdaa lacagtooda intaa qaadateen aabadaha ku daadiseen maanta agoon a ka dhig ilmo agoon ka dhigteena maanta magaalada muqdisho jooga laba jeera agoon ka dhinteen marna baddaa ku daadiseen marna maxaa la yirahdaa madaafiica ku rusheyseen waa la idinkaaga sabray waa la idin dhaafay laakiin maanta la idinkaaga meheraayo ma jeerteen culayska haaya maxaa waaye marka culayska haaya waxaa waaye wax kaleentoolo ma ahan barnaamijkan dhulbahantaa lagu biiqsanaa dhulbahantaa la rabaa maalin kasto in derbi laga dhigto derbi daarood macnaha oo soomaalilan laga horgeeyo oo ma aragtay maxaa la yiraahdaa wiilasha dhulbahante ay dhintaan oo xabadda loo dhigi iyo kuwa warsangeli wiilasha majeerteenna ay taliyaan waa sheekadii Siyaad Barre ee magaalada Muqdisho ugu soo bixinay sheekadii kacaankii magaalada Muqdisho looga soo bixiyey waaye sababtana wax kaleentoolo ma ahane maamulka xaqdarro markuu ku dhisan yahay xitaa aabbihii hadduu madaxweyne ka yahay ma sii jiri karo aabbihii anigii dhalay hadduu madaxweyne ka yahay ma sii jiri karo sababtuu usii jiri karin waxa waaye ummadda cadaaladda isku hayso cadaalad haddii la waayane caqliga in la iska tumaa imaaneysa caqligaa la iska tumaa marka aan ku dhahay waxa waaye dhan walbaa la iskala dagaalamaa budland burburkeeda soo dhow 20 sano kabacdi maanta anii Cabdicis Maxamuud Kulmiye waxaa ugu bishaareyna budland burburkeeda inuu maanta biloobanayo sababtuu u bilaabanayna hadda idin sheega waxyaabo badanoo laga hadlinaa jiraan waxyaabahaas aan laga hadlinaa ka hadleyna annaga experience waxaan u leenahay sida xaquuqda loo raadiyo oo xaquuqda gobolka Banaadir aan u keenna social media-ha annagoo maxaa la yiraahdaa doodeyna si asluubaysan maxaa isticmaaleynaa waxaan isticmaaleynaa dastuur maxaa la yiraahdaa Soomaaliya ay leedahay qodobadiisa oo aan ma aragtay ka hor imaanin shaqsi ma aragtay maxaa la yiraahdaa Soomaaliyeed iyo qabiil Soomaaliyeed waxaan isticmaaleynay aqli foga isticmaaleynay oo leh dirisnimo wanaag iyo dadnimo waxaan isticmaaleynay maxaa la yiraahdaa waa ka xumahay ma aqaano dastuurkeygii meeluu ka baxay meeshaana hadda uu ii yaalay waxaan isticmaaleynay aqli ka duwan caqliyada ay isticmaalaan majeerteenka hadda budland madaxda ka ah waxaan jaanis siinaynaa marka
dadka maalin walba gabdhahooda lagu kufsado Puntland, dadka maalin kasto loo sheego Somaliland inay cadowgooda tahay, loo sheego galmudug inay cadowgooda tahay, waxaan jaane siinaynaa inay caqligooda ka shaqaysiiyaan. Puntland waxaan u ballan qaadaynaa inay banaadir dambo soo qaadeen. Sababta ma ka saysiin? Ninku wuxuu yiri waxaan ka shiray, uu yiri shirka wadatashiga in Puntland, macnaha shirka wadatashiga beelaha daarood, inaan kaga tashano aayaha Puntland ay leedahay. Isbuuca soo socdo mudulooda shir qabo magaalada Muqdisho ku qabanayo, badgalna waa ku xijinayaan. Hawiyaha magaalada Muqdisho degan iyo reer xamarka iyo qof kasta oo gobolkaas xaquuqda ku lahay u wacayaan, waxay ka tashahayaan aayahooda ayagoo dad kala duwan ah oo aan ahayn hal juf oo aan majeerteen ahayn. Puntland annaga awood siinay, acuudu billahi min kalmati ana, kalmada ana inaan iraahdo horta waa ka cuudu bilaysanaa ilaahay ka magan gala, laakiin annaga awood siinay Puntland haddaan nahay hawiye, haddaan nahay mudulood, dowlad kasta oo imaato waxaa aray isul wasaaro uga dhigaynana waxaa isdhahaynay ha caqliyeystaano, waxa fahmaano in waxaan inay nasiib ay yihiin oo xukunka ma aragtay in meerta yahay oo cid walba soo marayso. Laakiin teeramkan soo socdo geerka waa idin kale. Nimanka Jambeel la yiraahda ra-iisul wasaare Soomaaliya uu noqonayo insha allah, taasna long term aa la soo waday arrinteeda. Ma jarteen maanta inuu siyaasadda Soomaaliya ka nasto ballan iyo axdiya nagu taha, sababtee nagu tahana waa idiin sheegaa. Horta dhaqaale magaalada Muqdisho ka imaanayay iyo siyaasi magaalada Muqdisho ka soo jooga oo Puntland maaragtay maxaa la yiraahdaa ii sheeg baawar siiraaya ama alliance la noqonaya ama taageeraya malahan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay annafsa binnafsi walcayna bilcayn, naf kasto waxa ay gasho in la eg haddii lala galo oo ma aragtay saan camal loola xisaabtamo, qof kasto uluu ka toosnaana eedabuunu yeelanaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay fajasaa'u sayi'atu sayi'atu mislaha, qumaan xumaan qofka kugu sameeyo inaa xumaan ayada la eg uga bedeshid, waman cafaa inaa iska cafisid. Laakiin annaga ma dooranayno inaa maalin walbo aan u jabnaana Soomaali oo aan noqono dad ma arkino maxaa la yiraahdaa dad ka cafiyo. Ma sameynayno barnaamijkii maxaa la yiraahdaa George Qardaaxi uu sameynayay oo ma aragtay MBC ka baxayay oo ma aragtay Almusaamax Kariim ma sameynayno. Maalin kastana ma u dul qaadanayno in madaxeena lagu istaago oo aan sabarno, aan dhahno Soomaali fag Soomaali, ninka aan irabin ma rabi aniga, calankaas buluugga ah aniga iska leh. Puntland calanay qabtaa maro, Somaliland maray qabtaa, Jubbaland maray qabtaa, banaadir ama waa iska bedela ama kanaan haysana aayaheeda anaa ka tashanaya. Maxaa soo haray? Horta ana maanta Puntland waxba iima diidi karto, wax igaaga darsan aanba jirinbu. Qabiil meel fariistay oo shiray, ayagoo abgaal buncuna camal waaye oo ma aragta aayihiisa ka shiray. Aayaha Soomaaliyeed abgaal go-aan ma ka gaari kara, laakiin wuxuu go-aan ka gaari karaa darihiisa qaaska ah. Marka magaca Puntland la dhahayo waxaa ka fiican ma jeerteen in lagu soo koobo, because dadka idinku hoos noolaa ku dulman. Fariintan waxaan rabaa inay gaarto ma jeerteenka qalbigi ka wasaqaysan, ninkii asiga og inuu ma aragtay walaalkiisa wax la rabo oo nin fiican yahay, kuma mid ah barnaamijkaaneyti. Waxaan ka hadlaynaa kuwa cuqdadaysan oo dowladda ku jiro oo siyaasadda u matalo oo kuraasta intee soo fariista iyagoo weji madow badan oo aa ka naxaysid. Acuudu billaahi, horta markaa qof maxaa la yiraahdaa xaaraan ku sheegaysid waxaa la rabaa siimaahum fii wujuuhim, oo ilaahay qur-aankiisa ku leeyahay min aktari sujuud, qofka wadaadka ah oo dhoorsan oo ilaahay ka cabsanayo sajuudiya ka muuqata siimaahum fii wujuuhim, wuji nuuraayo oo qurux badan oo bibirqaayo iftiinka ka baxaayo oo ummadda lasoo hor fariisana, min aksari sujuudi salaadiya ka muuqata iyo dhoorsanaanti. Laakiin nin ilkaha ka jajaba suujaadu cunaya oo ilaahay rasuulka maxamed aada afkiisa xataa arkaynin aa u malaysid, maxaal astaghfirullah aladim, uunka ilaahay iyo ummaddiisa inaa ku xadgudba mara, weligii qof shaqsiyan waxba kama sheegin, laakiin siyaasiga in la iska celiyo xaqu u leeyahay. Ninka aa arkaysa foolxumada ka muuqata wejigiisa siduu u yaallo, horta inuu hawiye caayo asigoo sheegaya inuu baarlamaan yahay ceeb, ana fayeen muu ii hawiye. Laakiin ciyaal suuqiinta sidii la iskaga celiyaa bartay afhayeenka hawiye
maalinti oo maxaa la yiraahdaa kheyro la magacaabo igugu dambeysa horta insha allah teeram cusub iyo afhayeen cusub inay hawiyi yeeshaan maxaa la yiraahdaa ii sheeg waan rajaynaa laakiin hal midaan rabaa inaan u sheego dadka magaalada muqdisho degan oo hawiyaha ah khaasatan hiraabka ah war islaamanka waayeelada ah facebookyada uu sameeya bara sida komantiyada loo bixiyo dadka la iskaga celiyo islaan lixdan jiraa luuqa waxay igu soo qortay maandhow maxaad maalin walba uu haysaa gobolka banaadir magaalada ma og tahay inay soomaali deganta cid waxaana xaafadan deganahay hal cidoo ma jaarteena deganeed cid deganeedna waxaan dhahay guriga ay deganaayeen dowladda u jaarteenahay guddoomiyaha degmada loo soo magacaabayaan dhahay ninka kaleentoolo ma jaarteen ah labadaas cidaan nolosheeda arkayaan dhaha degmada boondheera ma jaarteen degan marka waxaan dhahay derisna ma nihin soomaaliyana deris kuma ahayn iskana si eedaada siyaasadda maandhow si qalad baa wax lagugu sheegay hebelow keeni diid iyo waxaa sheegaysa eedda ma fahmi karyaan hebelow keeni diid iyo hebelow waxaan dhaha dhagaxtuur iyo hebelow buristuur iyo hebelow cabdulla xasan iyo ma fahmi karyaan dhahay xasan geedi abtow iyo faarax seefey iyo xuseen sheekh axmed kadare iyo maxaa la yiraahdaa xuseen xaaji bood iyo maxaa la yiraahdaa cali sow dheere iyo maxaa dadkaasaa aniga aan ka saayaa ir oo dadkaygii ah aan neere iyo dadka aan maqli jiro kuwaas waayna lag dadkaa sheegaysid ma fahmi karyaan ay xamar may deganaa jireen marka dad oo waxa rabo waaya dadka inay brainwash ku sameeyaan ee idinka dhaadhiciyaan sida ay israa'iil u aaminsan yihiin maxaa la yiraahdaa ii sheeg ilaahay inuu ma aragtay ummadda ayaga ka karaamo yeelay oo ma aragtay wax walba ay rabaan ayaga u sameynayaan nebiyada ayaga laga soo bixinayo ma jarteena waxay aaminsan yihiin soomaaliyo dhan ayaga inay ka caqli badan yihiin ayaga inay u cilmi badan yihiin ayaga inay xukumaan ayaga inay ma aragtay hogaan u yihiin ummadda soomaaliyeed ma jarteen filinkooda waa dhammaaday 2020-ka waxa ka dambeeyo ma jeerteen filinkooda waa dhammaaday sababta u dhammaada maxaa waaye makase waa doolaala dheereeyeen ma la rabi inaa ais joojooraxdid oo ma aragtay socod aadan u dhalanin oo ilaahay ku siinin aa ku socotid ma jeerteen muqdisho maamulkeeda hal degmay guddoomiye ka yihiin sababtay ugu yihiin anaa idiin sheegayo hawiye dad cuqdad lagu soo koriyey oo qalbiga ka xanuunsan ma ahan maadaama dagaalo dhacay oo ma aragtay la isdagaalay wax lala dagaalay qabiil ma ahayn dowladay ahaayeen ma jeerteen jabhadii uu ka mid ahaa dowladda wax ka bixinaysay ma jeerteen qorayuu watay siyaad baruu la dagaalamaayey dagaalkii ku jireen markii la baxay morgana soo jeestay markaasuu yiri dagaalkan waa dagaal daarood iyo hawiye hawiyena waa inaan xasuuqnaa waa tii carbiska wixii a ogeydeen ka dhacay markii hore wuxuu ahaa nidaam lala dagaalamaayo oo ma aragtay ummaddoo dhan ay kasoo horjeedaan oo ma aragtay maxaa la yiraahdaa ii sheeg hawiye iyo daarood iyo dir iyo digil iyo milifle ay ku midaysan yihiin wajhadda dagaalka iyo siyaasadda iyo waxa lagu heshiiyey nimankan puntland sheeganayo oo markaas jabhaddii kulmis ahaa oo ma aragtay maxaa la yiraahdaa ii sheeg ma jeerteen ahaa ayaa ma aragtay bedelay oo u bedelay dagaalka inuu noqdo hawiye iyo daarood waa ka faa'iideysteen inay puntland u dhisanto daaroodkii kaleentoole iyo ma aragtay dadkii maxaa la yiraahdaa soonaha abgaal ka qaxay inay soo dhoweeyaan qabiilo badan ay ma aragtay u sheegaan inay reer puntland yihiin oo ay dejiyaan markii magaalada ay u dhisantay ee maamul ay samaysteenne inay qofkay rabaan dilaan naagahay rabaan xoogaan waxay rabaan dhacaan puntlandna ay noqoto ina saleemaan iska daaya jufo yar inay ka taliso inta kaleentoolena ay noqdaan maxaa la yiraahdaa ii sheeg dad maamulkii ay dhisteen iyo magaaladoodii maxaa la yiraahdaa martike ah ma jeerteen waxa waaye dagaalka ciraaqaa fiirsanaya markaasaa maraykan kasta oo la qabto intee ka imaata markii la yiraahdo taxis uu dhahaya dadka adduunyada ugu dhibka badan soomaaliya bariyay ka imaadaan dadka adduunyada ugu dhibka badan baryay ka imaadaan maxaa yeelay dabada hadduu kula waayo afku ma kula waayanayo waa qaa'in ballan ma yaqaano ehelnimo ma yaqaano walaalnimo ma yaqaano cishro ma yaqaano puntland aadan u garab istaagnay af iyo idinan ku taageernay
xafladahoodan ka qayb galnay, niyad wanaagan u muujinay, facebookyadan uga hambalyeenay, tv-yadan uga hambalyeenay, waa u duceynay, horumaraan la doonaynay. Dagaalada iyo argagixisada iyo markay soo weerareen hubaa loo diray, waa la garab istaagsanaa. Sababta makasay soomaalinimadan ugu weyneed, laakiin maanta laga bilaabo maamul ahaanaan ula dagaalama Puntland haddii yihiin annagana banaadir isteedaana, horta magacaas inay ku raaxaystaan kunayaa sorry waa jiranay maanta. Laakiin sabab aan u joogo ma jirin aniga, dad dhanaa meeshaan ku matala xaquuqdooda iyo ma aragtay maxaa la yiraahdaa danahooda inaan kaga hadlo. Soomaali ilaahay subxaanahu watacaalaayaa nin kasta meel ku beeray, ilaahayaa nin kasta meel ka dhaliyey. Laakiin nin doon ku yimid ee sheeganaya asalkiisa inuu carab yahay oo soomaaliya yimid, dadku u yimid maxaa la yiraahdaa ii sheeg inuu u mooryaaneeyo oo ma aragta u yiraahdo waxa meesha lagu qaybsaday cadaalad ma ahan, waa ka xumaay. Horta inaa adi iswaani sidaa fiican oo gadaal iskugu noqotidi maamulka adiga aa mas-uulka ka taha ma jeerteeno, cadaalad buu ku dhisan yahayo daaroodka Puntland jooga ma ku midaysan yihiin? Daaroodka Puntland joogu ma jeerteeno ma ku midaysan yihiin maamulkaaga? Xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose Puntland kuma talo, qabiilada kaleentoola meeqaa ah se u qaybsateen? Ma jeerteenu meeqaa adiga qaadatay walaalaha daarooda Puntland kule ee meeqaa siisay? Maxamuud Saleemaan oo adiga meeqaa qaadatay? Cali Saleemaan meeqaa siisay? Nimanka masaakiinta ee maamulkoodii aa kasoo burburiseen oo qaatuma state maxaa siiseena u haysaan? Odaygii sooma ahan daraad waxaa ku dhaganeedeen. Odaygii waayeelka ahaa oo ixtiraamka iyo karaamada mudnaa oo ma aragta aqoonyahanka ahaa, sooma ahan waxaa burbursanayseen oo ku dhaganeedeen oo aad dhahayseen waa lagu dilaa haddaa ma aragta Puntland waxa ay rabta samayn weysid? Goormaa kibirteen? Ani ma jarteen waxaan rabaa inaan runta idiin sheego, wax runta idiin sheegaa weyseene. Danihiina idinkaa taqaaniine ku ekaada waxa idinka idin quseeya, dadkana danahooda u daaya, cid idinku mashquusha ma aragteen, cid danihiina soo faragashata ma aragteen. Salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Waalaykum salaam. Soo dhowow, magacaagaad oo mahadsan. Waa dhowa walaalkay, magacaygu Malyuun waaye. Haa Malyuun, soo dhowow ku soco, maxaa ku darsan lahayd barnaamijka? Walaahi barnaamijka abo macaan waxaa ku darsanayaa maasha allah. Horta adiga iyo intu daawanaysa waa idin salaamayaa soomaaliya oo dhan. Waxaan leehay salaam iyo gudoonbowdhe. Waa mahadsan tahay 500 oo qofooda ku daawanayso. Waxaan rajaynaa dadka gobolka Banaadir maanta inay hurdada kasoo kaceen, isla markaana ay ogaadeen xaquuqdooda meeshay jirta iyo cidda ay taageeraan. Waa ku faraxsanaa horta dadkayga inay meeshaan joogaan, ayagoo hurdada kasoo kaceen, cadowgooda ayagoo dadka ka barteen. Ku soco Malyuun. Maasha allah, horta maanta waxaa marka koowaad farxad aad iyo aad noo eh oo faa'iido weyn noo eh. Marka koowaad inaan baranay dadka soomaaliyeed loo hugsanay jawaanada iska dhigaya inay dad soomaalinimo nagu taageera ama nagu rabaa yihiin, laakiin maanta ay isqaran weysa caddaynta oo banaanka ay imaaday oo aan kala baranay dadka nala rabo inaan noolaanay iyo dadka nala rabo inaan noolaanay. Good. Taas waxay noo tahay wax annaga alxamdulillah noo fiican. Aanu ku faraxsanay inaan ogaano sababto eh libaaxa marka uu ku cunaayo uu qaylinaayo waa ka carari kartaa ama waa iska difaacay daashaan iyo warankaa qaadanay, laakiin markuu ku aamisay hoos uu kaa cunaayo ma dareemaysid, ma fahantay? Aad iyo aad. Sidaa daraaddeed waxaan ugu hambalyaa inaa been weyn tahay wiye maanta inay ogaadeen meesha laga jiro cadowgooda iyo qofka aan ahayn. Gobolka Banaadir waxaan kaloo isagana ugu hambalyeynayaa inkastoo aana filanayn oo ay ahayn aan mudanahay oo 13 ay ahayn munaasibkii laga rabay, laakiin wax walba step step waaye. Intaan filanayn way iska imaan doonaan, laakiin maadaama 13-kanba hadda la codeeyey guushina ay saas ku dhadatay, waxaan rajaynaa inay wada noo noqoto oo aan ku gaari doono heerka aan raadinayno. Waa gartay. Sidaa daraaddeed marka horta reer Muqdisho u hambalyeynayaa soomaalida meesha degan oo dhan, especially hawiye, waxaan leeyahay hambalyadaas iga gudooma Muqdisho horey u soconaysaa. Banaadir way tashatay, way tilaabsatay, dhalinyaro waxaa u kacay aqoonyahanna ee maskax ilaahay siiyey awood u leh inay dareemaan dhibka dadkooda iyo dalkooda lagu haya, ayna aada ugu mahadcelinaya. Waa mahadsan tahay Malyuun. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, sidee u aragtaa maamul asiga aan cadaalad ku dhisnayn oo dadkii ku noolaa xaquuqdii ku lahaa
awood loo sheegto mararka qaarkood gabdhahoodii lagu kufsado, cadaalad darro lagula dhaqmo, inuu yiraahdo magaalada Muqdisho wax baarlamaan Soomaali ay leedahay oo xibnahoodii ku matalayay ay ansixiyeen raalli kama nihin, maxaa la yiraahdaa ii sheeg, wuxuuna ahaa sharci darro, dadka goobtaas deganna waa tuugo, dad wax bili la qaystay oo xaaraan cunayaala waay. Siduu kuu taabana hadalkaas? Wallaahi hadalkaas aad iyo aad ii taabanaya, runtii emotional ka noqday, waxay noqotay wax aana filanaynin, ma fahantay, marka waxa filanaysa dhib ma lahan, laakiin waxay igu noqotay wax aana filanaynin. Tan kale hal midaaba meesha taalo oo midaasoo ah maxaa la yiraahdaa, marka hore bataatan reer Puntland awood iyo xaq uma lahan inay masaarto Muqdisho ama matalaadiisa ama maxaa la yiraahdaa makaankiisa bataatan ba inay ka hadlaan, haddii aysan uga hadleen dadka walaalaheena ee waa in xaqooda ay iska helaan oo halas iyo cadaalad, haddaysan markaas fiirinayn aysan u noqonayn maxaa ku hadlo, ma ahan inay ka hadlaan Muqdisho wax ay samaysanayso waraaq iyo xumaanba, wax ayada ayay quseysaa, reer Muqdisho ayay quseysaa, hawiye ayay quseysaa, dadka la degan ay quseysaa, ma fahantay? Waa mahadsan tahay. An horta waxaan aaminsanaa maamulka meeshaas ka dhisan in aan la dhihin Puntland, sababtoo Puntland waa marka la iska dhex arkaayo oo maamul dadka dhan u dhexeey u yahay, laakiin waa maamulka Majeerteeniya. Waxaan rabaa magaca inaa ila fahantid, Majeerteeniya maxaa yeelay qabyaalada dadka markay ayaga biloobaan waxaa fiican in loogu farxala qabyaaladooda. Waa dhammaatay soomaalida ay fahmaan oo ay maqlaan. Puntland marka la leeyahay dad badan oo daaroodaas la degan, Puntland sideedaba waa daarood, bisboora daarood, ma jiro hawiye ama dir kale oo degan ma jirto, ama jaraan iyo jileec. Puntland markii magacaas Puntland soo qaatay beel la dhaho Majeerteen oo weli maqala Maxamuud Sale baa la yiraahdaa, aartidii boqortooyi iskuma beddelaan. Waxaa jira dad la dhasho walaalahooda sida Singiliga dhulbaantada la fahmay arti daaroodka
مليون آدا أمة سنتهاي ولا على كلام طالما أركتي قد كوجران أو برنامج صعد صناعين آدا كأجل ما تعلينا يا إن وقت جاي قالجة إن بلنتينا وحواي إن محلي هذا جوال هذا إن صول إيه محلي هذا سنة يعين إن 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 أما لنا عانيت محلي هذا قاتم استيد إن حوجنو وأنا أنا شقي سنة إنه أنا بدل أنا وحنت سنة أريان ما أنت أفكو إذا كسر بحي أو برلمان كده كفريستان والله إني أذان أنت سنة مجع إلهي هدانا عيان أنا كوكعين هو يدي شاتيان أن كجرو نن رجع إيه لشكو مجرو وما تصد ما يا ما أنيك ما أنت لقى بلاهو نن إيريرا هاي أنيك هوي إيريرا هاي ما أنت لقى بلاهو أنيك سومالي لان ووضع لنا بو معنى تليه قف أنكر وما لها مركو كسلامة ولا لها كلام هذا وما سنت وك سلامة. إن هذا وما سنتي هي إن صاحب بذا قالجة أهي ولا لها إن نجلا صعد الدون وينها ملكستو أجوكتين أن جا إسكا كذا سيد الله ليلا نقانا بقركا مركا ماذا حكي سيد قوليست أتا إسكا كذا أديك الرئيس لكن مركا ورا إزجري يمحلي هذا وحسيت الإسكومو مشغولي بدل أن هذا إذن كبرلوانا كقيل سين أنا سوشيال ميديا كقيلنا جيم في عنا إذن ليلا سلام عليكم صورو عباس ورسام حاش وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته وقوفي عنا سيتا كل مية نبض إيه قير برادر كسع وما تسنتها وحواي إن وقتي أنا كفا إيدي سنو نيورتا أنا لبقو كالقان وحنا وحالي رحيوي وحنا وحلو ولا اللي حيوي ما قرأتي أيه عاصمة مقدشو إنك استأي الصومالي ودن إيوتها عاصمة لكن دبا إلهي كوبيري وكو أبوري ما قرأتي أيه سيدنا الصومالية حلي أي قادتي أفر نبعشن أيو رير وماشا ودقيني هاي وماجورتي إمينورتي وحوي إيه وقرت أنا ومركا إنا نسكد دودنو ونكو دودنو دي دي وأردائي مو أردو ووحلقة في عني هاي أيه رجع مقدشو دقن وإلهي وكبر ولا يقانا وحبا يعني ده اللي اسكاق عميني يعني وحبا اللي اسبوبو في صومالي واستقانا دباتي بروبوليم كريان ديبلو وقول لعبن أنا وحنديها دادك بوخة أو غيلين يو إنا ديرو إلهي ملوى دي كبر ميشينا الله يدي بركيو ميشانا صوماها دادك إلهي كبر كرشقية أمنيبين نبدا ميسيسكي على فولين أرتوى ما تنتا عباس والسيدي وأرك تامركا إن محالي رادا إيشيك مجيرتين إنو إنتو شيرو يرادو محالي رادا دادك مقدوشة وحان أنك رالك إهن مصا ميسا كران أنك أنا إن وحق آمين كرنا أنك أنا وحدي دي كرنا هذا الكوضة ساسو وإيكا معنا والله أبو حالي رارتو دار منكو حارتي وحلو جاي يلواي ما فانت هيا إن ماشات لقارسيو وحن قارسيو وبربور كأيدي بطاد الصومالي سو سورها يمدد على صدق السنة لكن وحول بوي دمان دونا إن شاء الله دي ولا هيدمو قفل بنا وحو يحق لي وأوجي هاي صومالي دي بطاد أي قبطو غيلي اللي وحكو رادي أنا سكو سو ساراني جعلي لكن غيلو صومالي ويسكداشي قوري والمدالي أرقو عندي لها دادك حلي بانا دل الصوت دي ريو وفي راق الله صوت دي ريو حتى إن لغا في رسلان دي لها مركا هذا مجيتين وحو بكاها اللي ماشي ما بجرامه دادبا وقلو مريحانا ابو قدو وابا دي لو في ري حقا هدي لي راد البنات ما نقيلين ايو اقرت ايو كي من ماشي اللي راد باري سل كيسا ايو ماشي اللي راد وماشي اللي راد كركار وولمي لبدا قانا وسنجلي اي دشيش لي ان ممكن اللي راد اي اللي الكسا ايو روباهنتي اي غير وبلبدا قو اني ما انتم بشأو غيليان ولا وحاني كراوان سيدرو إن عباس هذا أمة سنتهاي إن لبعت هذا ماشي كجرتان كوشيجا ضد كينا وضد حشود بدن وضد جعل إني أهذا بيساني قبيلة ده كما هدلان إن هدي لعاي وحير هذا هبل ووالين هيسكناف أنا قد وحنقو أنكو جارنا ضدكو ووالن حتى إنا أجوابنو
ساعدة سير أو ما أردت أن تدك جوابينه أنا حتى إن والي قادرنا أو مركا لايف كصوب حنا أن فيو بقادرنا وحكى لين تقول ما أهني وح كم عد جو سنكرت يتقفك سد أو كورة نقمة هذا ولا نقمن ما أنت دام كل أرباح وأي مستد بري أي مستد ما أنت كلو كبيخ سنة وح إيمانه فتاد إن قرك هجليه ما فهمتي مركا إن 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 وح عن وح سجرين إيوايد أو دتك نجهري أو ضياشة هاي ويلين لكن إن ما أهان دانتو وح سيجرو أما سيجري دانو إن هذا نكو ما هد علينا وما هد سنتها هاي. عند عسيسو هل مدام كلها يا؟ هي. هل دقيقة؟ دي بقى نمرت وح كاني وح اللي دي جري جرو وتو ما قرته. أديات. يدا ولا ليه سوماري قال ليش كسو ده دويو بالحوجة مصلحة الله أرك بالحل الله أرك وح وين ما دانا ولا قبل حد دانا ودم كسو بويلا ناسي لولها. شكد وحي قارت وحور بين اللي يراد وكولا قبصد وانا كولا دقا وانا كولا اللي يحي وقارت مركو حندي لها حشوتك إيمانك إنا نسكد دينو إنا نسبرنا الله نبر إلهي وان نستي لك واسدبالنينا أوكي وانا ماتي إن عباس وك سلامة وما هتسنتهي إن قف لبادا فقصد سينا يسدحات كدبني محالي رادا إن برنامج كواسوق قبينا رالي هذا قرابة إيو أصحاب تميشكو جرتو عدسيال بدن او جيدا اي داد بدن محالي رادا اي شاك والال اه او ما ركتي روان اني برنامج كاقيب قاتان ان وحااد او مهد علينا رونتي ان داد كان ان توسك اي وحيران او ما ركتي ان جعل مروال بما ركتي ان برنامج شديد اني كاقيب قلان اسلام ركانا ان الى قربتاين ان تاقيرو ان لماد لحين أو كالسوني كل هان تفرت هذا وما هتنتهين وأنا إذين ما هد علينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام الجميع وسلامة يا سيف أنا بسلامة يا. هاي وقت ما تمجع عايا نوشيك برنامج كان هرؤو سعدي وما هتسن. ديانو. ديانو صدو ديانو. هذه قد قل مدق يسونا هسكي ما ضدت كان لقاو رئيسنا ياي. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.
waa mahadsan tahay maxaa la yirahdaa Diyaanu Xuseen, waan kaaga mahad celinaa. Horta waxaan rabnaa walaalaha Soomaaliyeed oo fikirkeena aaminsan ama la dhacsan waxa aan ka hadlayno oo meeshan ku jiro, khaasatan dadka deegaanka lagu xadgudbo kasoo horjeeda. Horta idinka haddaana taageerina fariinta aan direynana micna ma samayn karto, dadka aan u wadana ma gaarsiin karno. Idinkaa la idinka rabaa marka boostaalayaal inaan noqotiin oo dadkan fariinta guryahooda ugu geysiin, boostoolayaal inaan noqotiin idinkaa la idinka rabaa. Sidee boostool ku noqonay? Waxaa boostool ku noqonaysaa barnaamijka sheer garaynaysaa, waxaa boostool ku noqonaysaa barnaamijka maaragtay saaxiibada la wadaagaysa, waxaa boostoolo ku noqonaysaa barnaamijka gaarsiinaysaa cidda loogu talagalay. Wax kale intoolana ma ahane, dantaada iyo danteyda ku jirto waxa energiga loo bixinayo jiilka soo socda caruurteena inaan difaacno waay, ma ahane annaga inaana la difaaco uma baahnin. Muuqaalkan waxaan soo gelin doonaa hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka noqdo. Maxaa la yiraahdaa barta aan YouTube-ka ku leeyahay, dabcan dad badan oo idinka idinka mida waxaa laga yaabaa inay ila socdaan, dad badanna inay ila soconina laga yaabaa. Waa rajeynaa intaa ila soconina inay halkaas iga soo falow garayaan. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Waalaykum asalaam. Magacaaga adigoo mahadsan, horeyna ugu soco barnaamijka brotherkeyga. Waa mahadsan tahay runtii, halgan dheer waqti dheer kadib waxaan celinaa qof walba oo Soomaali ah oo ka qayb noqotay in baraadir kusoco baraadar, adaga kugu soo qatimeyna waa ka bixeena meetin alla yaddu ilaa yiraahdo marka ay boobsi qof walba oo Soomaali ah ka qayb qaadatay in baraadir ay hesho xuquuqdeedii masiiriga ah waa ugu mahad celinayaa. Inti diidane waxa waay waa maaragtay Abgaal maanta waa shirba wuxuu yiri ma weyno af wariir ku yaal, ma weyno af wariir ku yaal. Micnaha waxaa laga wadaa wariiri baahalka madow ee dhulka socda ayagaa u fasiraa, micnaha reer jabadka oo madowga oo ilmaha iyo dugsileeda iyo qaniina, kaasaa wariiri la dhahaa. Ma weyno af wariir ku yaal waab hergelmoosa kaa wadaa. Micnaha wariiriga afka uu leeyahay oo waxa ku qaniinaya meel weyn ma goosan kara, rajaq yaris le waaye, laakiin waabta micnaha deyda uu ka saysiin anaa turjumaan idiin noqonaya deydka inuu kaa bursadu awooda, because laba iyo saddex haday ku qaniinto wariiri waa ordaya. Micnaha ma jeerteenka hadda maanta baarlamaankooda ka hadlay wariiri camal waaye, ma taagantaha micnaha waa waxba kama doono. Ma qabo marka aniga waqtigooda waxay ka hadleen caloshooday ka hadleen runtii baraadir masiirkeedii waa maaragtay yimida la dhihi kara ma talaadiisi waa la hayaa. Waxaa ka dhimanna insha allahu waxaan ugu mahad celinayaa oon ku dhiirigelinayaa siyaasiyiintii u istaagtay halkuu meesha maanta joogana maaragtay marsiisay iyo intii kale ee kasoo shaqaysay muddada dheer ood adiga kow ka tahay Cabdicasiis waqtigii arrinta baraadlaan ka hadlaynay ma dhoweyn. Aad iyo aad adigaba qeybaa ka ahayd, maasha allah, waanu ku mahadsan tahay. Maanta waxaa meesha aan iigsanaynay ay iftiin baa noo muuqdo, waa rajeynaynaa in deegaanadeena kale baraadir keliya ma ahan aan u gudubno, islamarkaana aan maar sidii aan u nooleelahayn oon isugu tashalahayn aan maaratay howl usii anbaqaadi doono. Marka cid maaratay cudadaysan ee meel fadhido maaratay runtii Soomaaliya oo dhan ka hartay oo haddii Soomaaliland iyo Soomaaliya ee wada hadal yeeshaan budlan lagalama tashan meel taagan, haddii de maaratay United Nations-ka Soomaaliya arrinteeda ka hadlo yiraa budlan meeshaas bay ka taagan tahay, dad meeshaas maanta joogo runtii Soomaaliya ka haray inteeda kale ma qabo aniga in waqti lagu bixiyo. Waxaan horta weli wada dheeraan hortaallo, waxaan qabaa wadadaas dheer in hor loo qaado. Hadaan kaftan yar ku daro Cabdicasiisow, ha brotherkey, mana kaftanay waxaan ku yidhi Cabdicasiisow timahaasaa laga yiilaa marka waxay tiri baraadir xuquuqdeeda ido leeyo tintaa loo dhawaaqo maayo tiri marka baraadir xuquuqdeed. Ani waxaan ku dhahay halganka aan ku jiro maalintuu dhammaadaa tinta iska jaraa, halganka weli ma dhammaanin. Hadda maxaa heshay 13 xibnood aniga magaalada Muqdisho maayar dadka gobolka Banaadir ay soo doontaan, ama jareer weynaha noqdo
ama mursada ha noqdo ama abgaal ha noqdo ama habargidar ha noqdo ama reer xamar ha noqdo shuruuddeeda waxa waaye dadka deegaanka degan nin ay ku faraxsan yihiin ay soo doortaan magaaladaas duumaayar ka noqdo ani social media xataa retirement yaan ka qaadana waa ka fariisana madaxaan xiirana koofis anu waxaan rabaa wiilka degmada boondheero ku dhashay insha allah awowgiis ha ka yimaada gado warkeyga si fiican u dhegeyso haddii dadka deegaanka uu kalsooni iyo codka helayo inuu ihogaamiyo aniga adoogiis hadda abkoogiis haddou gado ka imaadayaan ku iri hadduu dadka deegaanka codka helaya inuu ihogaamiyaan diyaar u ahay oo aan wax la ii magacaabin aniga muhiimadeeda intaas waaye in aadan kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga waanu ku salaamayaa qaraabada iyo walaalaha meesha ku jiro ani hal codsiyaan wataa horta hawiye doqomo a waaye horta dad doqomo e waaye sababta aad doqomo a u tihiin aa idin dhahayna maxaawaaye makase dad walba oo idin dhibaateeyay idinkaa magac u yeeshiin idinkaa issoo dhistiin idinkaa buubuunisiin annaga barnaamijkeena buubuuniya hadda budland gaarsiiya boostaala noqda followga iyo subscribe-ka iyo maaragta laagta iyo sheerka macal youtube-ka iyo facebook-ga yaa la idinka weynin annaga ilaahay xikmad wuxuu noo siiyey annagoona qofku xadgudbin cilmi iyo caqli saliim ah inaan sharafteena iyo karaamadeena ku difaacano an hadda budland janiska ugu dhow aniga oo aan heysta maxaa waaye dad emotionalaan haayaa khatum state emotional waay banaadira xaquuq yeelata idinka banaadir xaquuq ma lahan aaday u dhibaysaa dhulbahanta maanta janis ay heystaan farmaajo abti u yihiin dhulbahanta waa inay maamul heshaa maamul markay hesho waxaa u maleynaa inta harta warsigeli daaroodka iyona meeshaasay iska raaci doonaan marka maxaa soo haraayo ma jeerteena isku soo haraayo afartooda ayagaa waxay noqonaysaa inay isfiirsadaan ay isdhacdhabaan ay isdilaan ani ninka iga shaqaysta waa ka shaqaysana cabdullaahi yuusuf allah u naxariista hadduu yiri aniga dadka habeenkii shaqeeyana waa la shaqeeya kuwa maalinta shaqeeyana waa la shaqeeya annaga dadka wanaagga wadana waa la shaqeynaynaa kuwa xunna waa la shaqeynaynaa waa ka shaqaysanaynaa waay micnaheeda ma jeerteenu dagaalkan oo meediyaha idinkaa noo bilowdeen labo idinkaa idin jirtaa ani daaroodka kaleentoole oo budland xilalka haayo oo saaxiibaha aan nahay oo ehelka aan nahay oo aan isjecelnahay ma haysti aniga waxaan haystaa majeerteenka meesha ka taliya oo madaxda ka ah laba idinkaa idinka falantaa waxaa samayseen inaad ka geliintaan oo erga aa ka soo dirataan oo hawiyaha aa u gafteen aa raalligaraysaan micnaha hawiye marka loo gafaayo hawiyo dhan uma wada socotiin dad gaaraha u socoteen inaad raalligelin bixisaan dadki waxaa sameeyey oo baarlamaanka ka hadlane baarlamaanka intuu ka fariisto go-aan laga gaara hadday intaas dhici weyso maanta waay bilowga budland burburkeeda wallaahi ballan iyo axdina waay wax kaleentoolana ma ahane annaga intaa qoryo qaadano budland duulaan kuma nihin mana burburinayna laakiin waxaan awood siinaynaa dad aa ciisheenan waxaan siinaynaa platform ay ku hadli karaan ay xaquuqdooda ku sheegi karaan gabooye iyo maxaa la yiraahdaa ii sheeg dadka laga tirada badan yahay oo budland degan aan waxaan jaanis siinaynaa inaa maxaa la yiraahdaa ii sheeg ay hadlaan ay codkooda dhiibtaan bal ilaaha idinku dheershay wax yaraa rabaa inaa idin maqashiiyo dhegeysta bal wax yar dhegeysta arintan mana qabataa ilaaha idinku dhaartay dhegeysta dalka iyo hantida iyo nafta lagu bili laqaysto lagu dhibaateeyo laakiin hadda sharciyadii baa lagu bili laqaysto hadda adeer hawiye kuma maqlin weli hawiyaha meesha joogo adeer kuma maqlin maxaa tiri ugu soo celi adigoo mahadsan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu hadalka wax badan baa la yiri waa la soo dhoweeyey hawiye waxaa leeyahay horta waxaanu xamar ku weyn in dolska iyo hantida iyo nafta lagu bili laqaysto lagu dhibaateeyo laakiin hadda sharciyadii baa lagu bili laqaysta weliweli ukaadi adeer kuma maqlin wallaahi hawiye waa hurdo weyn yahay moogtahay hadda in loo fasiro waayo oo loosii jelciyo sugax yar kusoo celi maxaa dhahda in dolska iyo hantida iyo nafta lagu bili laqaysto lagu dhibaateeyo laakiin hadda sharciyadii baa lagu bili laqaysta hadda waxaa leeyahay marka hadalka waxa weeye war saxaafadeed iyo aragti iyo saasay ula tahay maahan waxaan leeyahay
wicitaankaa la iga daayo barnaamijka meeshaasoo ku dhammaada codkaas uu ku egyahay yaala isoo wici fadlan. wicitaanka ha la iga daayo idinkoo mahadsan walaalaha isoo wacay raali noqda. micnaha baahidooda ayagoo garoowi micnaha imaanayaan asgiriyo ahaa jira meesha la yiraahdo muqdisho waxay ahayd caasimadii soomaaliya. burbur hadduu dhacayna dalkan hadda goboladan ku abtirsada iyo soomaalida kale oowaxyar mataqaanaa markaas deegaan u lahayn intaba waa lagu dhibaateeyey, waxaa lagu geystay dhibaato aad u fara badan. Okay. Waa la laayey, waa lagu dhacay, waa la barakiciyey iyagoo caruurtii iyo wixii markaas ay qaadan karaan ilkaha ku sitay camar ka baxeen. Sidaa darteed inaynu ka hadalno baaqna ka soo jeedino hadday dhereb u dhintaan xildhibaankii qoray masiijada handawaabda ah waa la yaqaanaa in mas-uuliyadda iyagu ay qaadayaan barnoon horta waa loo baahan yahay moqta, waayo innagoo meesha inoo joogaan waxaa soo haray xamar waa guri soomaaliyeed, caasimadda soomaaliya u tahay, cid gooni ulihi ma jirto, absolute cidna ciliguma hanjabi karto. Taasina waa mid weeye marka taa anigu waxaanaba baaqeyna inaynu ku darno. Taasina waxa weeye in mataqaanaa in la yihaahdo weeye waxaa soo hartay doorashada tan iyo xeerka iyo waxa lagu wado midna dastuuri maa intaba dastuuri dastuurka Puntland iskale, macnaha dastuurka Soomaaliya Puntland iskale ku calaamadiyey inay Muqdisho ka soo jeedaan toodana ay wadaan wax la qaadan karana maaha. Ninka xaqiisa ka hadla waxaa lagu hadlaya xaqa ma jirteen uu Soomaaliya ku leeyahay magaalada Muqdisho maxay tahay dastuurka qabyada Soomaaliya haddii lagu heshiin waayo anigu waxaan qabaa yaa taa adiga yaa kula tashanaya marka ajendihiina yaa idinla xukumo Puntland ha dhowey Soomaali se ku tahay imaawaya 4.4 waaye waxaa loo qaybsanaya oo loo leeyahay waa 4.5 kaale imaaw waa kanaa ninkan waa ninkan rabo dowladda federaalku way mid karaynaysaa dhageysta warka fawdo iyo bab dowladnimo baa ka socda. Laakiin waxaan rabaa inaan inay cadeeyo waxa qaybka ah maamul goboleedada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Micnaha Abgaal iyo Habargidir iyo Digil iyo Meliflee. Waxaa la takoorayaa oo si gaar ah faquuq loogu hayaa xabar loogu hayaa Puntland iyo Jubbaland. Micnaha Daarood, Ogaadeen iyo Majeerteen. Caasimadii Soomaaliya oo maqaamkeeda in la fariisiyo ay ahayd ay cid gaari rabto inay saami ku yeelato kuraasna ku kororsato. Waxaan aad iyo aad u soo jeedinayaa in aynu halkan ku qaadano go-aan adag oo masiiriya. Waa idinku raacsanahay. Hadalka wax badan baa la yiri, waa la soo dhoweeyey, waxa la horta ma rabi marka waqti badan inaan ku rumiyo, laakiin waxaan rabaa dadka aaminsan n Soomaali inay mid tahay oo dadkaaneyti walaaltinimo iyo kalgacayl iyo ma aragtay n maxaa la yiraahdaa ii sheeg Soomaalinimo ay ku weyn tahay. Aan rabaa inaan dareensiiyo n meesha loo socdo war dadkan weligood raalli kama noqon, sababtoo raalli idinkaaga noqonin maxaa waaye makasaysaa wax kaleentoolo ma ahan. Nin gabartaada isnaagtaada rabo gabarteeda hoo makaa yeelay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, qadkaa toos ugu jirtaa haddaana maqashid. Waan ku jiraa, thank you Cabdicaziis for giving me the chance. Horta waxaan rabay inaan ka hadlo arintan maanta Puntland kasoo yeertay aye waxay ila tahay arin maybe Soomaali u baahnaydba inay tahay sideedaba, sababtaan u lahayn wax kale maaha. Soomaaliya laba arin, mid inay dooratay moona inay kala go-go-do oo dhanlaan noqoto, inay Soomaali mid noqoto. Waa garta waxaan u maleynaa meesha keliya laga midayn karo inay tahay banaadir state, because haddii Soomaaliya
qabiil wax lagu qaybsaday oo nin walba qabiil wax ku qaatay ama afshan lagu kala qaatay anagu anoo kasoo jeeda banaadir ilama aha inaan jeclayn ama reer banaadir inay jeclayd soomaaliya maanta inay kala bogoodo qolo walba ee meel guuniya u gasho laakiin ninka bondeer degan ama ninka xamarweyne degan puntland ma tegi karo kama soo colayn karo wax kama noqon karo jubbaland ma tegi karo waxba kama noqon karo sarurtaa laisu sheegayaa meesha aad iyo aad waa inay soomaaliya ka gudubto arrinka ah wixiiga wixiiga waa laakiin waxaaga waa isla leenna ma dhici karto arrin suurtoobi kartana maa marka ayaga hadda state gobolay ka hadlayaan laakiin degma degma soomaaliya la rabaa weli in loo sii kala qaybsado marka haddii marka waxay la tahay meesha keliyaba soomaaliya laga midayn karo inay noqon doonto banaadir state banaadir markuu miiska soo fadhiisto uu banaadir yimaado waxay noqon doontaa gobolada soo haray dee federaal waxaa lagu noqdaa gobolba inuu qeybtiisa la yimaado haddii kale federaal mid noqon karto marka gobol walba oo ama state walba qoladan laanlaadka sheegtay waa inay canshuurteeda la timaada haddii kale mid noqon kartid waxa dhibaatada keenayaba waa in maxaa la yiraahdaa ii sheeg canshuurti dhaqaalihii ee gobolka banaadir ka heli jireen luus garaynayaan maadaama maamul gobolka banaadir uu leeyahay oo shacabka soo doorta hadduu yimaado puntland lacag loo qaadaayo ma jirto marka maadaama canshuurahedii ay ceshan jirtay oo dalka canshuur midaysan lahayn puntland waxay caqabad ku noqonaysaa oo dhuun xerig ay ku noqonaysaa dhaqaalihii ay heli jireen meeshaas waay meeshay ka dagaalamayaan dadkii waxbartay oo gobolka kasoo jeeday hadda waxaan aaminsanahay laakiin anoo kale oo banaadir mogi aan meel kale aqoonin oon weligeyna meel kale aan garanayn haddii lagu qasbo liileeyahay ee banaadirna waa naga wada dhexaysaa goboladan kale tana annakaa iska leh waxaan umalaynaa aniga banaadir meeshii soomaaliya laga midayn lahaaba inay tahay feri way samayn karaan sababtay u samayn karaana kuu sheegaa nin waxbartayaa tahay magaalada muqdisho ku dhashay dadka mediyaha ka hadlo social mediyaha ka hadlo xaquuqdiisa u dagaalamo codkiisa dhiibto oo ma aragtay inuu dulman yahay sheega ma ahid waxaagiiyaa lagula dhegan yahay adigana waxaa tahay nin jaamici ee shahaadadaada baakada waa barkan tahay waxaa aaminsan tahay soomaaliya inaad tahay qabiiliista in lagu dhahay hadda xaquuqdaada ka hadashid see rabtaa inaad ula tartantid marka nin cunugiisa markii uu dhasho 10 sano markuu jiro loo sheegaya awowahaha qabiil hebel dilay qabiil hebel iyo annaga maxaa la yiraahdaa dagaala naga dhexeeyo see rabtaa inaad ula tartantid marka inaad af soomaali kula tartantid oo tirahyada banaadir waa meesha keliya oo soomaali mideyn karta mase ajenda kalentaa idiin degsan waxaan aaminsanahay runtii weligeyna ma soo hadlin maanta igu horeysa qad laga hadlay xitaa magacaaga xitaa ma sheegiwaayo because waxaan aaminsanahay inaadan rabin in la sheego sababta iga keen maya ma sheegaayiba sababta iga keenaysa inaa hadalka ugu kululeeyana taas waaye ma fahanti waxawaaye annaga reer banaadir saan unahay runtii markaan ku hadlaa magaca banaadir ku hadlaa waxaan lagu soo heshiyay dastuurkan waddanka la keenay oona lagu qasbay oo 4.5ka dad dhahaayo oo madaxa afka iska wada geliyey xal ma aha xaq ma aha laakiin waan xal hadda waxaas dhan aan kasoo horjeedaa runtii marka ani ku sheeg aad iyo aad soomaaliya inay federaal noqon kartaanba kasoo horjeedaaba waxa la dhaha si fiican aanba islahay wax federaal baaba soomaaliya ma noqon karto maxaa yeele federaal si aa u noqotid canshuur iyo system iyo constitution dastuurka lagu noqon lahaana ma jiro marka nin walbana xadaarad qabiilu ku hadlaaya anagu reer banaadir saa unahay xadaaradaa qabiilka maba nagu jirtaba qabiilkaa tirada badan dadka ku jira kuma jiro aad iyo aad dadku u midaynaysaa oo banaadir dadka isugu keeni kartaa waxaa waay arrintii toojkii canshuurtii iyo systemkii ayaa laisugu wada yimid hadda nin walba hadda marka waxaa waaye waagiyaa ku beriyay wuxuu leeyay o banaadirkiibaa faraha ka bixirta haddii aad doontaan goboladan kaleoo laanlaanka jira waxaa la samayn karaa shareem nasar uu degan yahay ninka farmaajaa shareem nasar ayaa loo qoondayn karaa keliya inay noqoto dowladda federaalka xoogaagaas keliya loo dayn karaa inta kale oo soo hartay gobolka banaadir gobolka banaadir stedaa maamuli karaa haddii lagu heshiiyo laakiin ma dhici karto in la yidhaahdo ama ay qolo ka jasto aniga ilmaba ahaba qaabdara inay jashteen laakiin su-aasha waxay noqonay bal idinka maxaa canshuur oo keentaan maxaa kusoo darsataan dowladda federaalka maxaa u keentaan jubbaland maxay keentaa hirshabeenata laftigooda ku dar ama galmudug maxaa keentaan
haddaad waxba keenina soomo banaadir state ma hor istaagi kartaa. Haddii kale banaadir state waa la samaynayaa, banaadir state way imaanaysaa, waddankaana tuulo tuula loo kala qaybsanaa, nin walba meeshuu degiyay. Sheekada la leeyahay marka waa caasimad, yes, wali caasimad yar noqonaysaa, laakiin dowladda dhexe shareeb nastar iyo madaxtooyada iyo iskool bondeer ninka yaqaana yaqaan xoogagaasa loo deynaya, canshuurna waa laga qaadaa. Yes, that's the point. That is the point. Laakiin ana hadda oo aad qeyli sidoo tiraadi banaadir waxba lama siin karo, waayahay annaga markii puntland wax la siinaya ama jubbaland la siinaya nin nago ka hor yimid ma jirto oo meesha soo istaagu yiri yaa puntland wax la siin ama jubbaland wax la siin ama meesha waa rabnaa in wax la siin. Haddiise meeshii la kala googoostay oo nin walba tuuladoda walaalow ani meel kalean aqaan ma jirto oo jubbaland ma dego oo puntland ma tago weligeed ma tegin. Waa degnaay waana la kasoo bursaday, waa degnaa Jubbaland laakiin waana la kasoo bursaday, laakiin meesha aan joognaa hadda nagu filan nuxur ahaan anigu xabaraan adaan aad ugaysan deganay. Marka ninka maskiinka oo bondeer degan ama wardigley degan ama xamarweyne ku jiro shangaani degan ayaa la leeyahay wax ma samaysan karta adiga, canshuurta maa kaa qaadan sidee ku dhacay waa ma dhici karta arin dhici karta. Aada u mahadsan tahay waqtigoo nagu gaaban, waa kaaga mahad celina. Waxaan rabaa walaalaha meesha ku jira inaan u sheego, maanta meesha aan joogno meel mudan waaye nin rag inuu joogo, laakiin midnimaa looga gudbi karaa. Annaga inaan hadalno oo aan idin dagaalamno waajibna saaran waaye, laakiin waajib idin saaran waxa waaye inaa halgankeena taageertaan. Macnaha dhaqaale maa nagu taageereysaan, dhaqaale ba idinku taageereen, ma rabno dhaqaalo. Maxaa nagu taageereysaan? Waxaa nagu taageereysaan in ayidaad inaan raalli naga tihiin oo ma aragta codkiina aan awoodno inaan ku hadalno. Muhiimadda taageerada lagu sheegayo intaas waaye. Haddii la idinka helo halgankan wuu soconaa. Maanta aadaan ugu faraxsanahay dad tiro badan oo runtii ee ka go-an tahay oo shalay aaminsanaa in dowlad aan kasoo horjeedin, anaga dowlad kama soo horjeedin, shal xaquuqa naga maqneed, maanta xaquuqdeenaan raadinaynaa, berrini saasaan ahaan doonaa hadduu ilaah yiraahdo. Waxaan rajaynaa inaa fahantaan marka meesha loo socdo, caqligiina inuu shaqeeyo. Revolutionkan idinka fure u ah oo dhaqaajiyayaal u ah, calankaan u jeedaa gadaasheeda saaran, annagoo nugu dambeeya annagaa la rabaa inaa ma aragtay meeshuu mudan yahay gaarsiino. Walaalaha waqtigii geliyey barnaamijkan waa idiin mahad celina. Facebookgeyga ka daawan kartaan, wax yar kadib waa baxaa. YouTubeku aadaa barnaamijkan Cabdicaasim Maxamuud Kulmiye official ay igala socon kartaan. Barnaamijyadan joogtay noqon doonaan horumarka banaadiraan ka hadlaynaa, cid kastoo banaadir ka hadashaan cagaha ka tumaynaa iyo geesaha. Intaas ma isku raacsannahay? Haddaa isku raacsannahay taageeradiina ha la helo. Waa idin salaama, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.